alab tan wel fini ugu jirto waa full body scrub waaye, waa scrub yar oo cajiib ah oo korka guud ahaan lagu dhaqaayo waaye, waji ilaa lug. Waa scrub yar oo masha allah oo fudud oo jirka dhan dhaqaayo, dhala ka dhigaayo wasaqda iyo daalkana jirka ka bixinaayo. Jirka hadaa ku qubaysid xalal dhalaya noqonaysa, muraayad kama hor dhaqaaqaysid quruxdaada, taasina waa hubaal. Jirka dhan wuxuu ka dhigayaa softi, masha allah ayuu ka dhigayaa, wuu nadiifinayaa, dhalaal iyo qurux iyo iftiin iyo shaynina wuu siinayaa, wasaqda dhanna wuu ka saarayaa. Marka insha allah ka faa'iidaysta walaalahayga, marwo hadaa taa ka faa'iidayso, hadaa hooyo umulba xataa ka faa'iidayso, hadaa gabar aroos geli rabto kala tahay ka faa'iidayso. Waad uga maarmaysaa inaad saaluun tagto oo dhaadi jirkii dhaq, hadaa qof iska caadi tahay inaad nadaafada u baahan tahay ka faa'iidayso. Insha allah kana bogta qaybta dambe video-ga soo socda, waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u samaysanayno walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, asxaabta ku xiran Nijax Kitchen & Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channel-keena Nijax Kitchen & Beauty. Oga barateen isqurxinta dabiiciga oo walaashina Deniisida, mawduuc kale cusub ayaa walaalahayga, cashar kale cusub ayaa maanta inuu sidaa kusoo daawateen qaybtan video-ga. Maanta waxaynu hagaajisanaynaa scrub full body oo jirka dhan lagu dhaqaayo insha allah. Kana bogtaada qaybta dambe video-ga soo socda, waxyaabo aynu ka hagaajisanayno sidaan u samaysanayno. Bismillah, scrub-keenii ayaan hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrub-keena iskula dardarsan oo aan ku qasano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay makiinada waxa nagu jira waa bariis shiidan waaye oo laba qaanda iyo bar ah, bariiskii cadaa oo aan soo shiida waaye walaalahayga oo caadiga loo karsanayay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay sonkor ayaa u baahan tahay, in yaroo sonkor ayaan ku darsanay bariiskeenii aan weelka ku shubanay. Sidoo kale bacdan waxaa noogu jiro waa nice kafee, waa kafeegii caadiga ahaa oo dhalooyinka iyo ku jiray caagadaha, kanna waa midkii bacda waa isku mid. Marka nice kafee aa u baahan tahay, laba bac ayaan ku shubanaynaa walaalahayga. Alaabteenii marka hore weelka inaygu jirto waa sonkortii, waa bariiskii, waa nice kafeegii. Intaan ayaan isku qasayaa haddana oo si fiican isku dhex gelinayaa. Inta qalaylka kafeegana laba bac ayaan isticmaalay, ka badan waa isticmaali kartaa, qiyaastaaday kugu xiran tahay. Marka intii qalaylkeedi soo dhex geliyay, sidoo kale waxaan ku darsanay waa yogurt waaye, saddex qaando caanaha yogurtka oo fadhiyo oo garoorka waaye oo plain-ka walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa hal jab oo liin dhanaana, liin dhanaantana miraha waan kasoo bixiyey. Intaan baa hadda isku qasaynaa markii aan liin dhanaanta aan ku darsano. Yogurtka waxaa ka helaysiin dukaamanka yararka ayaa lagu gadaa, waa yogurtka plain-ka oo fadhiyo waaye walaalahayga. Intaan hadda si fiican isku qasayaa, si fiican isku dhex gelinaya, wax kalena kuma taabanayay. Intaanoo keliya baan hadda isdhex gelinayaa walaalahayga. Alaabta innaba caadi maan, maasha allah, hal mar hadaa ku qubaysatid jirkaaga dhan saas uu birqaayo waa ka dareemaysaa. Markii alaabtii aan soo qasay walaalahayga, sidaasay noogu soo baxday alaabteenii. Ugu dambeyntii maasha allah diyaaray noo tahay, tan keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa alaabtaada? Marka hore diyaarsanaysaa, markii aad diyaarsatid kabacdi musqushaa tegaysaa, hadda alaabtan ayaad kor ka marsanaysaa. Sidaasaa u marsanaysaa korka guud oo dhan ayaad marinaysaa, wada gaarsiinaysaa oo ku rugaysaa oo si fiican hadda iskugu jijibinaysaa. Kabacdina waxaa sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa buraashka dheer oo korka lagu dhaqo oo lagu rugo ayaa soo qaadanaysaa, ama bahasha yarta oo shabaqshabaqa camal oo korka lagu dhaqdo, ama jawaan cadda haddii aad buraashkaysanin. Kabacdina waa iskula rugaysaa scrub-kan oo waa kula dhaqaysaa jirka si fiican, ayaa kula rugaysaa, saabuuntaada kula sii dhaqanaysaa, biyo iskaga sii raacinaysaa. Maasha allah, haddii wasaqda jirkaaga ku jirto oo dhan haddii dho bay kaasoo dhaceysaa, wixii jirkaaga wasaq ku jirto oo dhan way kaasoo nadiif garoobaysaa, taasina waa hubaal. Markii aad ka qubaysatid scrub-kan oo jirka aad ku qubaysatid, ayaadba korkaaga ka dareemaysaa si uu dhalaalayo iyo u birqaayo. Maasha allah, korka dhanna nadiif uu noqonayaa, jileec iyo qurux iyo dhalaal. Scrub-ka markii aad ka qubaysatid, waxaa sameynaysaa in kareem ku yaalay oo jirka la marsanayay ayaad korkaaga marsanaysaa, maasha allah, oo jirka dhan wada marsanaysaa. Haddee muraayada kama hor dhammaanaysa, taasina waa hubaal. Laashaka waa muraayada inaad ka hor dhammaanin. Scrub-ka caadi maahan, ani ahaan maasha allah waan ka helay. Marka aan rabo kale inaad jirka dhaqdo kale saana iskugu dardarsada waa samaystaa, maasha allah, hal mar ku qubaystaa, laba mar oo kale ku qubaysan kartaa, hal mar, saddex mar, sidii aad jaanis aad u haysid. Hal mar intii aad samaysatid ayaa waxaa sameynaysaa qaybta hoose frijka dhiganaysaa,
markii aad dhigatid mar allaale markii u baahatid oo karkaaga xoogaa madmadow ka dareentid ayaa intaa qaadatid ku qubaysanaysaa. Kaamaha laabaa isma bedelaay siisu kuugu ulaaya, muhiimadu waa inaad dabooshid. Marka waxaa waa alaabta inab caadi maan waad uga maarmaysaa saaluun intii aad tagtid oo kale. Korka ii dhaq lugaha iyo gacmaha ii dhaq inaad dhahdid alaabtan sheenadan fudud waad uga maarmaysaa. Waana sheeno yaroo cajiiba maasha allah, iskaraabkan fududna waxaan ka samaysanay alaabo yaroo haddii guri kastaba aa laga weyn karin oo maasha allah guryahaba noo yaalo ayaynu ka hagaajisanay. Marka maxaa kugu wataba inaad inta saaluun dheer aadid oo hadda waxaan ku dhahaa xijaab gasho oo inta isku diyaariyo labiso oo uga maarmay sheenadan hal mar isku dardarso jagrarac ku qubayso maasha allah kharashna kaama baxaayo. Waxaa waa meel dheer uma aadaysid gurigaaga waxaa ka helaysid waaye. Marka insha allah walaalahayga igala faa'iideysta uu ila soo tijaabiyay sheenada sheena cagayo lagale waaye halkii mar aa ku qubaysid ayaana kugu filan insha allah. Waxaana kaga tegayaa hadde sidaasii nabadgeliya waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh yaanigo iniisida video kale cusub walaalahayga videogaana hadda sii sheer garee please sheertan ugu caawiya si asxaab badan videogan uga faa'iideystaan. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaa inuu u baahan yahay, marka sii sheer garee mar alaal markii aad daawatid channelka. Haddii aad ku cusub tahayna hadde inoo subscribe garee, sidoo kale videoga markii aynuu daawatid like taha naga hilmaamin. Dhiirogelinteena koowaad waaye. Waana ku mahadsantahay haddii aad hore noola joogtay sida quruxda badan aad noola joogtay. Haddii aad cusub tahayna soo dhowo minanka minankaaga waaye.